حفلات بلادنا وصي أرسل الله سبحانه وتعالى يو لغو أبطي مقالة كاديف لغو ندع فوري يي حرم كوي على يتي في قرن كسومالي لأن مقالة كاديف يو ولي بقى مقالة بيرسل يا لغو أبطي مقالة كاديف حفلات دنا وصي أرسل الله سبحانه وتعالى يو كسو قريب كلين حل بعنا كسو كذا ذلك بريطانيا وغو ريو ألان مايكل وايس يقول إنك هذا غو ريو قد يدري سومالي لأن يو ولي بقى حل بعنا كله هو كسو كذا ما لقصو دورته مقالة كاديف أي سوين هاد مثل سو قاعد سمي وحال قصو كلا كهل يدنا وفت بلادنا كسو قاعد في مقالة لنا هو جامين يا أمبassador كام سفير كسومالي لأنه قابل سنقدر kan UK xafladdaas ayaa si heer sare ah loo soo gaasmay dhamaan dadka halka ka wada hadlay sheegeen oo ku dheeradeen wax qabadkii dawladda Soomaaliland iyo xisbiga talada haye ee kulmiye ay ku talabsadeen muddadii 3 sano ee hadda ay talada hayeen taasoo ay sheegeen inay yihiin waxan la anqarin karin oo ay ugu dambeysay bashaarada farabadnayd ee madaxweynuhu dhawaan kaga dhawaaqay ama ugu soo gooyay markii gobolada bariga kaga soo noqday booqasho toddobaadkan oo RTC. It gives me great pleasure to welcome you all here this afternoon for what is quite a historic occasion. I don't think we've ever had so many of our Somaliland friends here in one place at Wales Millennium Centre. So thank you for giving us this opportunity to welcome you and to be part of the launch of Somaliland TV here in Cardiff. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta Cardiff joogo oo walba la furayo qayb ka mid ah TV-ga qaranka Somaliland. Aad baan soo dhoweynayaa. To be here in the heart of Bute Town in this magnificent building to celebrate the launch of yet another example of Somaliland initiative. Somalilanders have great capacity as traders in business. We haven't always seen the Somalilanders, the Cardiff Somalis, who've succeeded in business, who've succeeded in academic life. Islam waxay tiri hooyo madad mas'uuliyiin oo reer Soomaaliland ayaa dhagar qabayaashi magacyadoodii loogu yeeriyay Ogaaniya Morgan lagu oranayo war ninka Ogaaniya Morgan maanta ni Soomaaliland si ku sheegayo waxaad beenishay jiritaankii Soomaaliland ma jirtaad leedahay Soomaaliland maxaynu ka goonay maxaynu ka dagaalannay marku maanta xirsina Ogaani yahay Ahmed Maxamed Leedhi Maxamed Saad Barre uu ka daran yahay Soomaaliland waa beenba ka dhigantay. And I think the launch of the Somaliland TV office here is an opportunity to look at where we are, where we look to look back to our shared history of the last past centuries here in Wales. And we should be honest enough to recognise that our shared history has not always been an easy and a comfortable one. And I think it's a real testament to how this community is developing, the exciting things that are happening here. And so it's a really exciting chance to be here for the launch of this Somaliland National Television Service here in Cardiff. I think it's a real inspiration, it's a real testament to the Somaliland links with this city, and I really hope that it's going to go from strength to strength. And I hope very much soon to be able to go out to visit Hargeisa to respond. Thank you. To respond to the very kind invitations that I've already received and to hopefully to continue to build those links and to raise the issues. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waxaan uga hambalyeynayaa oo hambalyeynayaa oo aynu TV-ga qaranka waxaan runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo qabtay wax intii la joogay intii Soomaaliland jirtay aan la qaban barnaamij run laga hadlayo runtii waxaan la qarin karayn waxaan ahayn inaan runtii qof u faarayo oo runtii iyagu ballaariyay TV-gii qaranka oo halkan maanta ay ka furayay xarun cusub oo aan oran karo baahi weyn ayaa loo qabay aad iyo aad baan TV-ga qaranka waxaan ballaynayaa waa halkan goob jooga oo inala jooga sidii horeba loo sheegay TV-ga Somali Sat iyo website-ka Cayneba News. It's wonderful to see that you are launching a TV channel from Cardiff, especially from Bute Town, that will connect the Somalilanders, whether you're in Sheffield, Birmingham, Manchester, or Somaliland. Anigo ku hadlaya afka gudida qabanqaabada shirkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyada Somaliland ee waddanka UK ee ka kala yimi Cardiff, London, Bristol iyo Birmingham. Xafladdan ka soo qayb galay lagu qabtay magaalada Cardiff, xafladdaas oo lagu dahfuriyay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee ka hawlgalaya Cardiff iyo Bristol. أحمد عاول إسماعيل سمسة تي في كادف.